waayahay wali waxaan ku dhex jirnaa hawlihii baaritaanka shinnida marka haddana waxaan imaanay mid kale kii hadaaya ma aha mid kale nimid بردي كويل شاباي دبو انتو قنيو بار بحي علمو بلارتي بحر ساف لامودي بدانا كدعي سيدانو قبحا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته taariikhda maanta waa 23 bishii 7 2021 waxaan rabnaa inaan muuqaal ka soo diyaarino ama clip ka soo diyaarino beertii shinnida oo ay dad badan naga soo codsadeen insha Allah marka la socdo badaanan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaada ali waadi isbedela balbatray balan arkay baga markaad tiri baahidan ku qabo kama baaqan beri balbatray balan arkay baga markaad tiri baahidan ku qabo kama baaqan beri bishii dhalatay been kuma hadline barbarka jirtaan weel ugu dambeyn hadda waxaan soo dhawaanay beertii insha Allah marka waa tagi doonaa markaan gudaha galnana waa isla soconana insha Allah bishii dhalatay been kuma hadline barbarka jirtaan weli bidaansada socod dheer kadib waxaan soo gaarnay beertii shinnida haddana gudahan sii galayna insha Allah oo ay hay waatana beertii marka soo dhawaad oogtay haddana si ballaarato bogsan wayday haddana si ballaarato bogsan wayday bardihii ku yiilishaabay dhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaf laamoodiye bardihii ku yiilishaabay dhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaf laamoodiye badaanan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaada ali waadi isbedela badaanan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaada ali waadi isbedela waxaan isu diyaarinaynaa inaan shinnida dhex galno lebiskii hore laga baxay marka lebis cusub in la qaato waa outfitkan ama dharkan waxaa loogu talagalay shinnida in lagu xanaaneeyo kanna waa in madaxa la gasho kana outfitkii waaye ballan loo ma dhigo ruux laba boglaa berri buu waqtigu baareer maraa ballan loo ma dhigo ruux laba boglaa berri buu waqtigu baareer maraa boholyubay berigii hore sidaan ku bartan belaadan laha boholyubay berigii hore sidaan ku bartan belaadan laha
haddana sii ballaarato bogsan weydaye boogtay haddana sii ballaarato bogsan weydaye bardihii ku yiilisha baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaaritee baxaru saaflaamoodiye baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigisbedele baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigisbedele bardihii ku yiilishaa baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaaritee baxaru saaflaamoodiye bardihii ku yiilishaa baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaaritee baxaru saaflaamoodiye baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigisbedela baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigisbedela saad u jeedaan hadda shinidii waxay wadataa shaqadeeda tan waa midii sanduuqyada maya sanduuq ma aha waa doolashii ama gaaguur soomaalida midba sida u yaqaano annaga waxaan dhahnaa dool koonfur waxaan ka dhahnaa dool doolashii waa kuwan kuwii waa traditionalka ama soomaalida dhaqanka ay u lahaayeen isticmaali jireen kan waan isticmaalnaa saad u jeedaan kan kuwan waa doolashii noocaana waa sanduuqii noocaana saa u jeedaan waa sanduuqii iyadana shaqadeeda wadataa marka sanduuqii doolasha iyaga midba nooc qaab bay u shaqaysaa sanduuqyada waa habka casriga ah ee dunida hadda loo isticmaalo iyadana ka mulad badan midkan oo dhaqanka soomaalida ay isticmaalaan ama afrika meelo badan oo ka mid a laga isticmaalo ama yurub waa laga isticmaalaa saan arkay marka midkan sanduuq ah wuu ka malab badan yahay wuuna ka fudud yahay isticmaal ahaan waadna ku xisaabtami kartaa sanadkii waxa kaaga soo baxaya malab ah laakiin midkan sanduuqa ah midkan oo gaaguurta ama doolka shaqadiisa waxa waaye nidaam kale u shaqaysaa goosashadiisana way dhib badan tahay marka saad hadda aragtaan waxaa furnay sanduuqii ama doolkii ayaan furnay gudihiisa aan tagna marka waayahay adkara gudihiisa aan fiirinahay mar gudaheeda gurigeeda waa gurigii shinida saad u jeedaanna waa shaqadeeday wadataa hawsheeday ku gudi jirtaa marka tan hadda halkana shanqarteeda waxaad waa maqashaan meeshaan hadda diyaarintii ku jirta waa hawsheeday wadataa marka warkaan waayahay marka baalkan waxaa loogu talagalay shinida in lagu uumiyo qiiqan wuxuu taraa ama qiiqa wuxuu taraa in shinida aysan ku qaniyin ama ay ku mashquulsho malabkeeda wixii birtaana waa birta ugu shaqada badan marka hawsha la hayo waxaana loo isticmaalaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in lagu furo sanduuqyadii in frameska ku dhex jiro lagu kala dheereeyo lagula soo baxo marka inta iyo inta labadaba laga isticmaalaa marka birtaan shaqadeeda saas waa kana waa kii uuminta shinida waayahay hadda marka waxaan bilaabaynaa inaan shinida dhex galno shaqadeeni aan toos u bilaabno insha allah marka haye gudahan galno
maasha allah. Saa ujeedaan hadda waa malabkii shinidan malab ayay leedahay. maasha allah waana shini cusub oo mar dhow la dejiyey. marka saad ujeedaan hadda waa malabkii iyo wixii dhan saas u diyaarsan yihiin. maasha allah. haddana taas ayaan aaday. Buonka jabtay. yahay tan iyadana waa shini cusub oo mar dhow la dejiyey. marka hadda ay ku jirtaa inay hawsheeda waxeeda diyaarsato. yahay tan waxaa ku jira ciyaal waaye. hadda waa ukumaheedii shinida ukumaheedii waaye. marka iyadana hadda isu diyaarin inay badato ayay isu diyaarinaysaa. marka qofka shinida xanaaneeya mar walba waa inuu shinida ka warqabaa oo ilaaliyaa xaaladeeda siday tahay. isbuuciiba hal jeer oo kale inuu fiiriyo si xaaladeeda uu ula socdo. marka isbuucii waa hal jeer. marka hadda inta waa malabkiyaa ku jiro. saad ujeedaan qaybtan aan fiirina hal mar waa malabkii. saad ujeedaan malabkii waaye. marka maasha allah tan xaalkeeda wuu wanaagsan yahay. boqoradii ayaan raadinaynaa. marka boqoradii shinida kule gurigeeda gudaha ayay ku jirta ayaan filayaa. kuwan hadda aan fiirinayn dhammaan waa kuwii cusbaa, kuwii hore u deganaa. marka kuwan way ka dadbadan yihiin. marka mashquulkoodana zaid waa. laakiin kuwan hadda waa kuwa yaryar oo sanadkan hadda bishan la dejiyey oo July. marka waa kuwan waa sidaas. yahay maxamed wuxuu leeyahay boqoradda weligeyga ma arkin. marka dad badan waxaa jira boqoradda weligooda aan arkin. boqoradda waatana midaan inta ku socoto waaye. jeeradaan ay soo gashay. waatana boqoradda saad ujeedaan. boqoraddii waata shinida oo dhan hooyadooda waa iyadaa dhasha. marka waa boqoraddii. marka kulley waa aragteen aan filaa.
midkan waa midkii traditionalka ama dhaqanka Soomaalida ay isticmaalayeen waa midkii geedka la qoray ahaa marka isagana shinidiisa kulay saad u jeedaan waa qaabkan baalkan waa xayir waxa lagu xayiraa boqorada shinida marka ay cusub tahay oo la rabo in la dejiyo ayaa lagu xayiraa ilaa shinida ay kala qabsanayso gurigaas cusub ee loo soo guuriyay waxa loo isticmaalaa waa xayir boqorada ayaa lagu xayiraa saad u jeedaan la furi karaa la furaa boqorada inta laga geliyaa waana lagu xiraa kadibna waa loo dhex dhigaa ilaa inta ay kala qabsanayso ilaa boqoradan haday joogto ay meesha ku jirto shinida ma baxayso ilaa boqoradaas inta ay ku jirto laakiin haddii aysan boqorada xareysneen shinidaas waa boqorada iyada way israacayaan marka in lagu dejiyo ayaa loogu talagalay kana waa xayirkii shinida wali waxaan ku guda jirnaa inaan baaritaan ku sameyno shinidii si aan u tusno daawadayaasha shinida qaabka ay u shaqeyso haddana waxaan rabnaa inaan shinidan kala soo baxno wax yar oo aan ku quraacno maadaama saaka socod dheer aan soo galnay shaqana aan galnay hadda marka quraacana soo baxnay ما شاء الله شنيدي maanta quraac ayay noo diyaarisay akaasad u jeedaan tan anaga qaadanayna mid kale raadso iska bax marka waa quraacdii oo diyaar ah sideeda raashin ku tahay marka insha Allah waa kaas shinida casuumada noo sameeyay maanta insha Allah waayahay wali waxaan ku dhex jirnaa hawlihii baaritaanka shinida marka haddana waxaan imaanay mid kale kii hadaay ma aha mid kale nimid marka midkana hadda isagana waxaan kala soo baxaynaa wax yar oo malaba insha Allah marka si aan quraacdan uga dhigano marka ayay nala socdo هاي سعد جدان اوكي malabkii aan soo saarnay marka iska baxa kan waa loo imaaday hawshiina raacda tanna waa malabkii saad u jeedaan qaybtan xiran waa malabkii hadda aan shinida ka soo saarnay marka halkaas saad u jeedaan waa malab saafi ah nadiif ah marka waa yeah waayahay baashan aad u jeedaan waa makiinadii malabka lagu miirayay marka frameska oo sanduuqyada ku jira marka la soo saaro waa baashii lagu miirayay halkan aad u jeedaan frameadan waxaa loogu talagalay in malabka lagaga saaro malabkaas hadhow wuxuu ka soo baxaa qayb tuba ah ayuu leeyahay tubadaas ayuu malabka ka soo daadanaa isagoo nadiif ah oo miiran oo shabaqiisa wixiisa kulli qaba marka baashan waxaa loogu talagalay in lagu miiro malabka frameada ku jira ee sanduuqyada laga soo saaro gudaha mara walaal waayahay maanta saad u jeedaan waxaana soo booqday saaxiibkeena Maxamed oo loo yaqaan Maxamed okay marka beertu yimid maanta dalxiisku nagula jira maadaama ay tahay maalin jimco ah saas daraadeed waxaan ugu talagalnay hadiyad yar oo quraaca wax weyn ma aha hadiyad quraaca insha Allah marka haddana aan guddoonsiinaynaa ay Maxamed kusoo dhawow beerta malabka ee Baydhabo shinida aad ugu faraxsanahay la kulankaaga ustaad markii ugu horeysay maahan ustaadkaan arko laakiin waa markii ugu horeysay aan soo booqdo beerta Baydhabo ee malabka saas daraadeed waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo waxaan rajaynayaa customerka dhammaan jooga Baydhabo iyo guud ahaan dunida daafida kala duwan waxaa laga helaa halkan malab saafi ah marka waxaan rajaynayaa soo booqdo doontaan aan ka faa'iido doontaan haye Baydhabo janaay kusoo dhawaada waayahay saaxiibayaal waxaan halkan kusoo gabagabaysanaynaa booqashadani maanta
aan ku soo booqanay beerta malabka shinnida Baydhabo asxaabteena iyo daawadayaasha dhammaan waxaan leenahay ku soo dhawaada malab saafi ah oo lagu keenayo meel walba meesha aad joogto telefoonka aad nagala soo xiriiri kartaan waxaan ku soo qoraynaa qaybta hoose ee shaashada WhatsApp-ka telefoonka iyo intaasba insha Allah meesha mid ku soo qori doonaa nambarkan ku isticmaalayno wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonada qaybta hoose ee shaashada ku qoran assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh ardihii ku yeelisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu balaartee bahar saaf la moodiyay